KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dulida ka dhacay. Waa 4 taariikhdu ku beegantay 16ka bisha 9aad ee September sanadka 2020. Waa maalinta 207-aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka arsan 109 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017, baarlamaanka Hirshabeelle ayaa Maxamed Cabdi Waare u doortay inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Maanta oo kale sanadkii 1630, magaalada Boston ayaa laga bedelay magacii hore ee loo dhan jiray kaasoo ahaa Shawmut. Maanta oo kale sanadkii 1702, boqorkii loo dhan jiray Liberty labaad ee ka tirinaya dhulka Belgium-ka ayaa ku dhawaaqay dagaal kale ahaa Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1799, Ingiriiska ayaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika kala wareegay Netherlands oo haysatay. Maanta oo kale sanadkii 1810, dalka Ruushka ayaa waxaa ka bilowday kacdoon ka dhan ahaa xukuumadda Isbaanishka. Maanta oo kale sanadkii 1884, dalka Faransiiska ayaa waxaa laga mamnuucay ka ganacsigii dadkii la doonsan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1828, boqolaal ruux oo badnaa haween iyo caruur Falastiiniyiin ahaa, kuwaas oo ku jiray xeryo qaxooti ah oo ku taalay galbeedka magaalada caasimadda ah ee Beirut ee dalka Lubnaan, ayaa waxaa xasuuqay kooxo aaminsanaa diinta Kristaanka. Maanta oo kale sanadkii 1987, dhulgariir cabirkiisu ahaa 7.7 cabirka dhulgariirada oo ku dhuftay dalka Iran ayaa waxaa ku dhintay 25,000 oo ruux. Ugu dambeyntii, maanta oo kale sanadkii 1988, xisbiga shuuciga ahaa ee Shiinaha ayaa ku dhawaaqay isbeddel dhanka hoggaaminta ahaa, kaasoo loogu talagalay in saraakiisha da'da yar ay ku soo biiri karaan hoggaanka sarsare ee xisbiga. Gudaha xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.